واحد بس معنا مر البجيري جري لكن ما أنت آد وصعص بون هذه بوق مجال هذا كدعي عندك كأن مثلا إن حاردة يكسوه هنا أرنت يسوي معني مسؤولية ده إن إلا هذا هي هرشبال رنتي هلبانا ده كوضع هذا إنه قفل بودول استعلي مر بدن وكوضع هذا أرتا الحمد لله هرشبال واحد اللي يراه oo dadkeena lagu maamulo horta maanta ugu dambeeyso wii hadda ka dambeeyo anaga tashaneyno een awl bu een shir aan noo ilaansanay oo July dhacay runtii een waxaan rabnaa markaa inaan halkaas isugu tagno oo qof kasto oo reer Hiiraan ah oo daneynayo oo dadkiisa u damqanaayo wixii aad foolaneysaan wixii aad maanulba aad ka qeylineysaan Ilaahay wuxuu soo dhawaajiyay een madaxweyne Cali Guudlaab in horta gacantiisa isku dilo waa ogeydan dagaalkii oo shabaab dagaalka shabaab anagu si kama uu ku bilaawdo shabaab ayaga dadkii naga laayay een Cali Guudlaabna dadkii uu ku caayaaray wuxuu ku caayaaray wuxuu baabashay noloshii caadiga ah wuxuu isku diray qabiiladii een wax guud waayo wax oo Hirshabeel dhamaantood ay qabto waa shabeelada dhaxweynaha la qabta isbaarooyin u dheer dadkiisi waa isdileen waa isbaabiyeen een horumar ma lahan wax walba oo meeshaas inta sano uu joogay gudoomiyaha gobolka ahaa ilaa haddana uu joogo wax uu qabtay ma lahan dadka heer Hiiraan heer Hiiraan horta dad walaale waaye waxaan rabaa heer Hiiraan horta inaan la hadlo heer Hiiraan gabi ahaantood dad walaale ah waaye dad aan ka fikireyn intaan xilka hayna haddana iyo dhamaan xilibanada heer Hiiraan waa dad isku xiran oo had iska war haa inta badan dadku heer Hiiraan horta waxaan rajaynayaa wax hadda ka dambeeyna la isku dirin waayo wax ka dhaxay ma lahan deegaan ka dhaxay ayaga sidooda kaleeto xumaan kale kama dhaxaysa laakiin mar walba waxa adeegsanaya oo dhibaato ku ah Cali Guudlaab oo u fahmay qabiilkan hadduu hadlin oo qabiilkan ka daba hadashay waxaan rabnaa marka walaalaheennu reer Hiiraan oo markaan la hadlayo dhibka maanta dadkan haysto waa ka darantihiin laakiin waxaa laga yaabaa inuu idinka dhacdhacsho idin dhaho reerkan wax walbay qaateen wax walbay sameeyeen laakiin dhibaatada ugu weyn inta annagana haysata inteedadikeedana haysata marka waxaan rabnaa in insha Allah reer Hiiraanku ay ka midoobaan waxaan hadda beel gaar ah hadlayso oo ma aragta ka dhidhisa arrinkan insha Allah inaan soo afjarnaan aan rajaynaynaa gobolkaas waxaa ku dhacay dib u dhac weyn ku dhacay waqti badan oo runtii annaga Cali Guudlaab waa la hadalnay waxaan dhahnaa wixii dadkan ay kugu heshiiyaan meeshaan wixii lagu gula heshiiyay oo waqti aad qabsatay oo baladweyne imaaday maanta ay taagan tahay markaan xildhibaanka noqono anaan xildhibaan noqono xataa waa la hadal marka xildhibaanada noqonana wax xildhibaan oo tagnay wixii dadka kuula heshiyeenkeen waa qof qayaana badan oo bini aadan ahayn oo aan wax arxana lahayn oo wax naxariis lahayn oo mustaqbal dambe xataa oo rajo ka lahayn marka waxaan rabaa dadka oo aan matalno maamulkaas ka tirsan magac iyo sharaf kama aragta qofku waa inuu ilaashado waa inuu ilaashado adigoo meesha wax kastoo ilaahay ku qadara muwaynaysa laakiin sharafkaada iyo dadkaada ilaali waxba kuma taraayo maanta waxay joogtaa inaad in loo midoobo arrinkan oo lasoo afjaro marka ka fikir caruurtaa dhalaysa gabadhaa dhalaysa wiilkaa dhalaysa ka fikir cid kasta waa isticmaalayaa markuu daniisa ka dhammaystana waa tuuraya marka sharafkiina waxaan rabaa dadka Hirshabeelle ku jira annaga naga soo jeedo sharafkiina inay ilaashtaan inay dadkooda u imaadaan dadkoodina wax la qabaan wax idin dhaama ma laha anagu hadda markaan aan joognay beledweyne oo runtii oo buuqa jiray oo dadku ay barnaamij jireen maanta waa laga soo gudbay maanta dadku waa hubaysan yihiin inaan arrinkaas xal laga gaaro oo dadkaas waxay rabaan lagu dhaqmo waxaan ahayn oo ka socon doona ma laha ayagaana xukumo ayagana waxa ay keenaan lagu dhaqmi doonaa waayo waa dad haddadan dhibaato ka soo baxay waxaan ugu furan dagaalaan ugu furan colaadaan ugu furan war waxaan kari waynay colaadaan dhinaca nooga dhacdo colaadaan ugu furan shabaab aan isaynaa sigaar oo beeshaan ugu warsanayo oo ogtiin ilaa dhaawacyadeena ugu dab imaanayaan laakiin wax dhag jalqu si ma lahan tusaale hadda madaxweynuhu ku xiyaana meesha ugu matalaya joogay gudoomiye gobol waa niman aan amarkooda shaqeynin gudoomiyaha hadda waa Cali Jeete amarkiisa ma shaqeynin waayo qof maba xukumi karin oo iska joogi dabageed sidoo kale warqad uu soo saara anoo Nairobi joogno warqad soo saara dabageed warqadiisa waxba kama socon waa u sheegay macnaha wax hadda dadkii nagu matalaayeen ma aragta amar ma laha min isbasiini kan dhulka xaaqa waxa xaaqa asiga kulli asa u talin wuxuuna soo dooraa kan dadka u neceb oo annaga noogu neceb
annaga hadoon naga soo jeeday hadoo dad kale ka soo jeedo kan wuxuu u keenaa si uu maaraato kasto u sii baabiyo laakiin dadkan daba qabashay leeyihiin waxa soo martay xilli ay dhowr sano ay banaanbaxayeen siyaasiyiintii ayagana isku xirneen maanta laakiin waxay nasiib haystaan siyaasigi oo matalay iyo shacabki oo hal ah een alxamdulillaah marka een maanta gabagabadii joogtaa een waxaan isugu tagi doonaa gobolkaan aadi doonaa ilaaha duu yiraahdo oo rabnaa dadkeena inaan la hadalno inaan xaaladooda dejino in la isku imaado oo laga tashto arrimaheen waxaan kula talinayaa ciidamada hubaysan ee hadda meel kasta taagan oo siyaabo kala duwan u hubaysan waxaan rabnaa inaynan buuq aynan ayaga isdilin calgudlaa wuxuu ka shaqeeyey reerka aan ka dhalan xataa inuu kala dilo qayb qayb kan kaalaada jirtida wuxuu leeyahay kaas iska dhaaf adigaan waxaan ku siiyey adigaan qaado laakiin reerkan reer isdagaalo ama reer kala jecel waxaas maahan hadduu toban walaale hadda wax walba qaataan xataa reer waxaas oo dhag u dhigaayo maahan ma kala jecel alxamdulilah ma aragtay waa wadajirkeenna iyo isla joogideyna iyo wada dhalashadeena dhabta e waay marka waxaan rabnaa waxaan u baaqayaa marka qurba joogta iyo cid kasto qof kasta oo danaynaya dadkiisa maanta inuu hiiraan state ama inuu gobolkaas gobol dowladda hoostaga noqdo ama maamul gooni uu noqdo ka shaqaynaya maanta wuxuu haystaa fursad dadkiisa inuu soo garab istaago dhaqaale kusoo garab istaago af kusoo garab istaago cid laga cabsanayo ma lahan cid maaragtay loo joojinayo ma lahan hadday mas-uuliyadta annaga mas-uuliyada haddii xasaanadta annaga xasaanad u hayno qof kasta free waay sidoo rabo waxa ugu dhaqmi karaa maaragtay marka waxaa rabaa ugu baaqayaa inay usoo istaagaan gobolka imaadaan shirkaas dhici doonana laysugu wada imaado gacmaha isku qabsanno annaguna aan dhexdeyna arrimahaas jiran aan dhammayno dadka nala degan oo reer hiiraanka ah oo runtii nagu jahwareeray way nagu jahwareeray runta marka laga hadlo ayagaaba nagu jahwareeray dadkaas nagu jahwareeray waxay nagu jahwareeray waxaa waa inaana jahwareer dad kalena jahwareersha annaga marka maba lihinba xukun ayaga marka wixii annaga khalad ahoo annaga ayada oo kor laga keenay annagana noo dhex maraya annagana nagu dhex dilaya ayagii marka waxa waaye waxay noo arkeen dad kaleeto marka waxaan rabnaa markaan dhammaynana inaan dadkaas reer hiiraan oo walaalaha aan nahay oon kala maarmin oon si maarmin aan arrinkeena aan maamulka gobolkaas aan ka tashanno wabilahi tawfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu